form ek iyo form t iyo form tform fourkaba waxaan geli jiray kaalinta oadaan geli jiray sidaasaa marka isuulka maamulkiis uu lacagta iga dhaafi jira anigana taas juhdi badana ku bxin jiray habeenkii waa soo jeedi jiray wakti badan si maaragtay aan culeeskaas dhaqaalaha oo maarata famil ahaan io anigaba aanan markaas awoodin si aan meesha mataqaana uga baxo asalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan halkani waa ha noolaato aniguna waa ayaallo xuseen cabdi kusoo dhawaada waraysigii aan idinkaga soo tibinayna gudaha madaxtooyada qaranka gaar ahaan aan kula kulmaynay waan ku booqanay xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada door xuseen sheekh maxamuud oo halkan noogu waramaya qeybtan labaad waxaan diirada ku saaraynaa sidaan hore u ballan qaadnayba barbaarkii iyo nolosha iyo taarikhdiin an wax ka ogaano qofka uu yahay dr xuseen shekh maxamuud rusodhomjqrsi waxaan rabaa inaan fahano ninkan mudnaantan le mas-uuliyadan haya ee xafiiskan weyn loo dhiibay shaksiyadiisa halka u ka yimid waxa uu yahay inaan fahanno dad badan oo somalia lasma wareysto marka dr xuseen bal iaga sheekee seed halkan ku timid meeshaan aan joogno see ku nimid alke kasoo bilowdhe e aadaad maadsantahay waa su-aal adag waay dacan oo noloha aad dhan soo ari wakuaaa su-ai wediso udhashay gobolka bokool gaar ahaan degmada xudur tuule ka tirsan oo garas weyne la yidhaahdo n abaare siddeetani labadii un sagaal bool siddeeanii labadii n tuuladaas oo ma aragtay hadda haddaad fiiriso dabcaan degma u dhiganta oo dad badan bobulation badan ku nool ayaa n familkeenna ay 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 joogeen oo ay baadiyaha intii lagu yiqiinay oo ay ka mid tahay xoolo iyo beero iyo mataqaan nolol caadia aanku haysa ima fududayn marka inaan meesha aan hadda joogo oo aan ma aragtay alxamdulilaahi ummad badan oo soomaaliyeed oo uu madaxweyne xasan ugu horeeyana garab igusoo siiyey inaan meesha imaado xafiiskaan inaan hadda agaasimihii guud madaxtooyada qaranka aan noqdo ima fududayn oo jiddheer ayaa lasoo maray dad badan oo soomaaliyeed oo ma aragtay deegaankaygii ku nool maanta un uma fududa in brocesskan dheer ay mataqaana ayag naftooda ay soo maraan n meeshaas aan ku dhashay aniga noloshayda hadda waxaan diyaariyey mataqaanaa shahaadada bh d daan diyaariyey intaas bilowgai ilaa dhammaadkii wax aba yaraatee dowladnimo soomaaliyeed ay igu contribute garaysay <laughs> igu tartay waxbarashadeeda ma jirin burburkaan iyo xiligaan mataqaaadhibayaan uh, la <laughs> awsaday waxaan ma aragtay ilaa lixaad todobaad uh, ku soo gaaray maaragtay tuuladii aan ku dhashay egaras weyne from ther by the way tuuladaasnamaalka aan ma aragtay todobaad u gudbaayay ayaa ugu dambeysay school iada bhdmataatodbaadilaa hadda meeshaas wax lagama barto oo dawladnimo soomaaliyeedna ma gaarsiinin xilligii dhexe oo ma aragtayna maamul aagaara oo waxbarasha dadkii gaarsiiya ma jirin hadda oo ay nimankaan khawaariista ay joogaanna toaniy dhowr sano wakti badan ayaa meesha kaga lumay waa dareemi kartaa marka from

meeshaas aan ka soobilaabay illaa halkaan aan imaado kheer allah siiyo allah unaxariisto waalidkay waxbadan mataqaanaa hoydayaa noole allah nabad yeelo aabana allah unaxariisto waa dhintay wax badanay ma aragtay ay igu soo garab qabteen oo aysoo gacan qabteen laakiin cid kale oo dowladeed ama maamul ah oo garab nagu siisay ma jirin marka dugsigii dhexe ayaan ma aragtay

waa laga yaaba ina ahad lakin inti dambe xamar ayaa nimid xilyadan oo isuulada rivateka ah ayaan aa aan la qabsanay o secondary schoolka iyo ma aratay jamaaddii iyo ilaa masterki iyo phdda aan waday halkanaasi oo rivate ah aan u wadnay marka nooo iskuris ah oo aniga aan matqaana isdhisay oo walidka daban garab ugu ahaa oo lakin laga soo bilaabo dugsigii dhexe oo aan amar xamar ku dhamaystiray ilaa dugsiga sare jaamacadda mastert bhd-da ayaan sidaa isusoo dhisayay oo aan ma aragtay kadibna muddo macalin ahaa umanitrian ama hay-adaha gargaarka muddo la shaqeynayey kadibna aan siyaasada mataqaana dib uga soo biiray aan roceskaan a halkan kuyimid marka jidheer ayaan sidaa usoo maray waxaan u sheegayana ujeedadeeda ay tahay in dhalinyarada soomaaliyeed ay tahay qof walba inuu asaga waxbadan isdhiso

dhibkii aan ka soo maray inaan wax soo barto oo aan halkaan imaado in dad soomaaliyeed ay ugu horreeyaan kuwa deegaankayga inaanay sidaas u dhibtoonin ayaan maanta wax badan ka fikiraa oo aan mataqaana habeen iyo maalin usoo jeednaa oo dawladnimada uga shaqaynaa in adeegii la gaarsiiyo laakiin waxaa ka horreysa oo aan u sheegaya dhalinyarada waxay tahay jidkaas dheer <laughs> ayaa <laughs> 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 ayaa ka horreeya noloshana ma aragtay waa waxaad u shaqaysato sidaad u shaqaysato ayay mataqaana ku abaalmarinaysaa hadyad ma ah oo nasiib ma ah waa howlkarnimo iyo inaad mataqana naftaada ka adkaato oo discipline isu yeesho oo jidkaas dheer oo ummado dhan a soo wada martay oo laga yaabo ayaale maanta hadii la weydiiyo noloshiisa inta uu soo maray saas oo kale qarjijeex badan u soo maray inay ma aragtay waaysan tahay marka dabcan dowlanimada soomaaliya in, in waxyaabihii u fududayn lahaa dadka la sameeyo oo dowlada hada <muchas> jirta iyo si guudba waa loogu dadaalaya lakin qofka inuu asaga <muchas> issoo dhiso ilaa heer uu soo gaaro ayaa ay tahay insha allaahu in ou gartoay bal iga sheek barbaarkaagii marka degaankaagii markaad xusuusto yaraantaadii saad u barbaartay xaalad sy ahayd quudkus ahaa aada iy aad su-aal fiican waaye aniga waxaan soo maray noocyo kala duwan oo nolosha ayaan soo maray marka waxbarashada iyo laga soo tago qarjeex aan wax ku soo bartay iyo ndadaalka badan aan soo bixiyey n duruufo kala duwan ayaan soo maray n waxaa aan mataqaanaa soo ahaan jiray arigaan raaci jiray oo baadiyaha xoolaha aabahay aan raaci jiray geelaan raacay n noloshii baadiyaha caadiga ahayd ayaan soo sameeyey n aniga oo marka markaan soo qangaarahay ayaan ma aragtay aan soo galay aan magaalada soo galay magaalada markaan soo galayn ima fududayn nafteyda inaan waxbarasho iyo iskuol iskaga mashquulo qayb kamida waqtigeyga intaan waxbaranahay ayaan shaqeyna shaqadu marka waa sharaf qaybna waxalahayd maaragtay level kala duwan waxaan kasoo bilaabay maaragtay marar inaan xamaali soo ahaa oo aan maaragtay waqtiyo kala duwan aansoo xamaalay inaan maaragtay qaro jeexi jiray oomaaragta aadhihi jiray nolosh famila iyo tayda maqaaakasoo qeybqaadjiraywaxbarashadeed aasamayn jiray ilaa maaragtay aan markii dambe aaaan tartiib tartiib marba u gudbo oo macalinimo markaan bilaabay inaan aniga wax barto oo ogaa daraasado da sameyey inaan dad wax sii baro aanbilaabay waxaaladhii jiray gurya ayaahomisamanjira dainyarada ardadaaisla dhigano ayaan guriga ugu celin jiray oagaiaijamammaria marab iulaadk odigad ama dugsiga sare waxaan kasoo dhigay jaamacado kala duwan oo ay simad ku jirto oo aanka baxay ayaan wa kasoo dhigay ilaa humantan marka shaqadaydana sida waxbarashada oo kale ayadana waxa lahad jaranjaa lahad marka dabcan inaan maanta qariyo nolosheda wxaytaha manma samnswaa man i samaynaysa dalinyarada soomaaliyeed inay mataqaanaa ay soo dhisaan ayagoo levelo kaladuwan oo shaqa a soo maray ayaa mararka qaar la yimaada halkaan oola yimaada marka halsheea asal ah mar walba meesha adiga aad joogto in aad horumar ka samayso oo aadan ku qancin oo aadsiaado horey u soco ma, ma ahayn markaan maqaaaraa jeexjeexay shaqo fiicanbay ahayd markaa xamaariga ahaa eh, lakiin mataqaanaa halkaan meel kalood uga gudubto oo aad talaabo kala qaado ayaa samansa marka talaabadaas waxaa qaadi karta o kliya maraaadiga isimroe araso odishormariso oo aad waxbarato ayaad samayn kartaa marka shaqadaydana in aan madaxtooyada maanta aan chief of staff ka ahay waxaan ka soo bilaabay ma aragtay levelkaas hoose ayaan kasobiaad io aad w baahidaadii marka maadaama xoolodhaqato ahayden abaha geel lahaa ari lahaa qoyskaas waa qoys noloshiis oo dhan ugu talagala inu mig ku noolaado duruufta keento in aad magaalo timaado oo aada halganto noloshii magaalada see ku timid waa su-aal fiican waaye horta aabahay allaunaxariisto ayaa wuxuu lahaa hami weyn ah in maaragtay caruurtiisa ay qayb kamida waxbartaan ayadoo baadiyahaas la joogo ayaa dabcan dadkawaa kala hami wenyihiin agaayaawaadaimm naiib wanaag asiibdaaadhaho aniga intii xoolaha baadiyaa dhaxaka u aabaha yii intaan maaqaana adiga dhao

marka aniga gaela-aantaas <laughs> u ilahay igu tala galaan umalaynaa marka aan waxla-aan noqdaba odayga mid kalu isyaa dhaa hadana ma mataqaana laggu <laughs> fiirinaa lakin markii dambe ma aragtay nasiibka wuxuu noqday inuu yidhaahdo niyow halkaan wax weyn kagama jeedo nolole halkaas aad hooyo oo markaas <laughs> magaalada joogtay ayaa alxamdulillaahi halkaan mrkaas u imid nolol cusub halkan ka bilaabay marka aaadaada baadiye mataalo beridka aad marka aydan waxay ahayd ilaahay qoray ofka marka inuu meeshaas joogo iyo in kale waxyaaba ayaa sababa inaan geel la-aan meesha ku noqday ayasabat xohii waa u tarmeen qaara baadihii jooga oo iska ma aragtay noloshii baadiyaha iyo geeli iska haysta aniga marka geella-aantaasagu dhacdaan lakin masiib wanaag dhinac kale marka waxaa la yidhaahdaa wax walba oo culeys oo ku haysta opportunity iyo fursad ayaa mataqaan ay leedahay baalayirahda aad mrka geella-aantii igu hacday baadiyaha fursad kale oo beledkii a ayaa iioo baxday odaga go-aanku gaao cajiibahad in yi ni meesasaaadaada baadiye mataalle magaalo aad maanladar inaad mutacali tahay e xelo weyn ad hayso nololihii aad soo martay marka ee culeyskalahaa ee aada isdabarysay waxna barnysay nin dhalinyaro ah oo magaalo soo galay aa dareemi karaa gobollo kala duura wadanka kasoo shaqeeya culaysadai aada la kulmi jirta maakamid haqooyinkaais leedahay waa lasoo qabtay dad badanoo soomaaliya maanta inay fahmaan shaqadu inay sharaf tahay o qof walbooo shaqaysta isagoo aqadaas hayana u hiigsan kara meel ka sareys waxaa ka mid ahayd markaan leeyaay hadda xamaliaan ahaa iskuulna waa dhigan jiray wakti gelinka aan maaragtay iskuulka aadama ahana gelinka kale ayaa suuqa imaan jiray oo aan dad saaxiibo ah oo aan la shaqeeyo oo dabcan io aaminsan ayaan mataqaanaa aa la shaqayn jiray waxaan soo qabtay mataqaana gaalkacyaan muddo soo joogay qaraha ama xafabka ayaan jeexi jiray xoogaa qudaaro aan maaragta beledweyne iyo xamar iyo laga geey ayaan gen jiray mara markaas xogaa waabayaro roonayo marka aanisii intaan suuqii bakaaraha iyo sarifkii xoogaa urursaday aanii wax un mataqaana shaqe

aa jejeex dad maaa aayaa sii jiraa kadib maaaabisoo caaanta yii ma araa waxbarasa u diray meeshaas howshii haddaad xoolo rabtid inaa dhaqato geelibaad u imaaa waxbarasadii awe marka dibaan usoo noqday waxbarasadia mes kasii waday waxaa igu xigtay mara macalimo ibaamaqaa markii dambe

ayagana waa ugu celin jiray qeyb asla naga hoseysana aawanjira marka waxaasuustaa mqag hadamaaaasan dolar oo kale a ayaa bil walbakushajidguryaha caadiga oo faamilada ayaa ardada matqaaa isuulka dhigata ayaan habeenki imaa gu celin jiray intaasaa ulkssjirgaadijir ar mara roekaasaansoo marnay adula marka noloshaas oo dhinacna ka barakaysneed oo waalidka uu raalli ka ahaa ayaan soo mar isuulk waxaad i sheegtay inaan weligaa lagaa bixinmin lacagta isuulka oo taasna ay sababtay inaad mar walba ardayga kooaad ahayd oo aad ku dhigan jirta lacag la-aandbataa heeee wa isuulkeeniya wuxuu u samaysnaa nidaam oo ma aragtay dadka dhiiri gelinaya dadaalka badan oo fahamka fiican sideedaadii marka laga soo tago fasalkii sideedaadasai forme iyo form ofomform forkaba waxaan geli jirailidaaa marka isu maamukiisaagadhaainigana taas juhdi badan ku bixin jiray habeenkii waa soo jeedi jiray watibadan si maaragta aa culeeskaas dhaqaalaha oo marata famil ahaaio anigaa aana markaas awoodin si aa meesha maqaagabaxomarka duruufo noocaasa ayaa la soo maray aniga dadaal iyomaragtaiyo fursad u isuulki bixiyey ayaan taas kusoo heli jiray laakiin jaamacadda laga soo bilaabo ilaa halkaas maaragtay waxaway saaxiibo badanna waa yeeran anigana dabca inaan iska bixiyo oo ayaan awooday mark dambe iskuulle macalinka ahaa oo aanmaqa isga bixin jirnay taasna markii dambe anaa iska bixin jiray oo maaraga ayadoo u hooyo alaa caafiy a nabadeeleiwabadaniga caawnjirt acanqabadkaagi marka dadka aad isleedaayamna kuleyiin noosaa waakugacanqaben watiyadaas aad ubaahayd garabka yaa kamida familka iyo marka laga soo tago waxaa kamid ah dabcan nolosha horta waxa ugumuhiimsa w waa wa dhiirigelinta qofka iyo inuu nolol samaysan karo in lagu dhiigeliyo dad badan oo soomaaliyeed oo saaxiibo aan ahay ayaa qeybka ahaa lakiin waxaa ugu horreeyey madaxweyne xasan oo jaamacadda simad macalinka ah oo maamule ka ah -ma ayaa dadkan dhiirigelin jiray ayaa kamid ahay maalin madaxwenaha waxaa xasuustaa nala hadlay aad waxaa uga caban jirnay anagoo markaa jaamacadda dhigana شغل آن مجالد إني جرت إن وحيابي إنه رشيد بدلي أي أي كم إذا حيد إن حمد قويري دلني يرو شغل ما هو عدين كان حين تتكيل الربي شغل مجالد واتوان هاي، لكن تتكيل الربي ما تيدين تتكيل الربي سواء نقطة ولي واحد كده حجتان كروك تتكثر هذا بدن أكل أكده حجتاني كسر كسر نحبه وأحبذني إنه رشيد كبد الشمرك كرور ككسر نحبه ilaa hadda malin walbr taasaan maalin walba ku dagaalana waxaa ka mid ahayoo kale sidoo kale ustaad odawa oo kale oo asagana fursad wax badan mataqaana oo igala shaqeeyey o inaan dowlada maqaa kusoo biiro oo aan dhanka dowlada soo aado dabdiramaan da o marka gudoomiyaha jaamacadda ahaa asagana waa maaragtay abaal u ig galay oo isagoon markaas ahayn dowladii ku jirin uu igala shaqeeyey wasiir faarax iyo ma aragtay markaas wasiir ahaa iyo shaqooyin badan nala soo qabteen waa jiraan inaan dowladdu soo galana dadaa abaal uga hayaa inaan ma aragtay fildhigii waxbarashadana dadaan abaal uga hayaa nolosheydii oo dhan alxamdulilahi ilaaha ay mataqaanaa iskale familkeyga iyo hooye iyo aaba ayaama waxbadan sabab uu ahaa inaan inta soo gaaro soomaalida maanta waxaa dhex taala dadka qaar sheekada ah mataqaanaa sheekadii laga sheekeynaya boqortooyadii gabadhii reer boqore la yiri dadaa baahan oo rotl ya tiagmc mararka qaardadka aad heekysaaa a omaldaadaqof walba marka uu hadlaayo aqoontiisa kifradiisa iyo waayihii nolosha uu soo maray ayuu ku hadlaa marka sida aad sheegtay way marar badan annaga hadda dadka oo tusaale ahaan dibadaha wax ku soo bartay oo nolol smooth ah oo caadi ah mat wax kusoo bartay iyo anaga oo ma aragtay locaala ah oo halkaan wa kusoo baranay isfahamkeenna meelaha a wax badan mataqan sidii laraba kaaan saas way marka dadka gudaha isla jooga oo halkaan wax ku wada bartay naftoodaan isku mid ahayn marar badan oo qof walba bacgroundkiisa iyo meeshisoo maray iyo noloshiisa ayuu ka hadlaa u caliga hadlaa saa sheegta marka is isku mid lama aa dadka ilaaana mataugu talagalay dadina saasu kala duwanaadaan marka an ka hadalno tusaale dhalinyaro badanaa jirta maanta oo jaamacado dhigta iskuullo dhigta oo halgan ku jira nolosha inay meel gaaraan meesha aad joogtoo kale qof kastoo halinyara uu jeclaan lahaa maanta inuu xafiiskan weyn intaa leeg u soo gaaro maxaa isleedahay waayahaagii nolosha ee aada soo martay ee qaraarii macaan lahaa iyo dadkii aad kasbatay iyo dhaqankaagii waa meeshii mididaan lagusosoo soofaysay halkan aad ku timid maisleedaa qof walba wux u baahan yahay wakti inuu helo u fahmo meesha uu joogo inuu ka gudbi karo dabcan horta waxaa la yidhaahdaa xaaladda ayaa wax ku barta oo mararka qaar duruufta ayaa wax ku barta qof walba duruuftiisa wax barta qof kale waa ka duwan yah laakiin aniga noloshii baadiyaha aan joogay iyo dadkaygii iyo meesha ay joogeen dhibaatadii ma aragta halkaas ku haysatay ayaa waxa ay u muuqatay inay tahay midda mq waxbartay oo waxaa la yidhaahdaa carabta waagii hore waxaaladhii jira anuga markoaayar soo weynaado baadiyaha loo diri jiray si u dhibka iyoculeeska nolosha waxbadangasoo fahmo wax u qabsado marka aniga si natural ah ayaa taas mataqaaa inta usoo bartay waxaana idhadaa marka nolosha baadiyaha iyo tan maqaanaa bulek qofkabaadiyaa jooganololkaama maqnamsakn halkaa marka qofka u yimaado isleyahay ilaaha baa sidaan kala abuuray oo fursadaas iyo fursadan ilah kala abuuray a intaan ar lategin oo jano iyo naarba lakala tegin adunyada nafteedamarka in magaalo aad timaado si nabad ah oo maaragta ama shaqo hoose ka shae culees badan amshao o xafiis ka shaqe magaalada waa isu soo dhowdaha nolol qabowa maa ku jirtaa lain maadyahaas oo culeeska badan ooib adansha adagay jirto

inaad ma aragtay qorshayaal samaysato meeshaa u socota a ogaato haddaad u socoto waxbarashada ilaa levelka rabta inaad gaarto qofnocay rabtaa dhanka oo cilmiga inaad ka gaarto shaada age rabta inaad ka gaarto ma waxaa usocotaa siyaasada ma waxaa usocotaa inaad noqoto dhaaalaa daaayahan ma waxa u socotaa qof activistaa oo ummadda noloshooda kale wax ka bedela sida aad nolosha ufikrayso go-aan gaar marba meel ku dhaca meelkaatuuri doona ogolaan naftaada ha ogolaani waa inaad maqa qorsamiog meesa aad ka dhci doonto ain adigwaa inaad dadaa latimaad aragti aad la timaad aragtidaasna waxa marr badan ma laga sameya dadkaa lala sheekaysta bugaagta la ariya o waayaa ma dadkii sidaada oo kale usoo kufay ayaa casaro aylabaatan sano kuaatay ag iabartaan ayaa laga yaaba inaad aadla heekaysatay ama ina maaka fahmsiiyaan oo aadan markaa gudad badan oo ay kusoo dhaceen aadan ku dhicin marka dalinyarada waxaale m odayaasha iyo dadka oo nolosha soo sameeyey oo ay isleeyihiin road modala ilayihiin hala sheekaystaano waxaa ka qortaano kadibna ma aragta qorshyaal ha samaystaan ayagoo kubaysgareynaya kabradahoodasmaata waaadhigi karnaa wareysigaaga waxaan ka fahm ka barta waa ka mid a cashar ah dadka sokayaha ku ah ari waad raacday qaaa dhibka uqaboioruuft uabogeelwaad raacday suuq waad ka shaqaysay arday waad noqotay macalin waad noqotay intaas oo iyo in ka badan duruufaha ay ku nool yihiin oo dhan waad dareemi kartaa dadmaxaa isleedaha dadkaas noloshooduaa laga bedeli karaa aada iyo aad waxaan isleeyahay horta qofka soomaaliga ahee maanta mataqaanaa xukumaya dadkaas soomaaliyeed oo duruufahaas kala duwan ku nool oo aytan amniga maanta ugu horreyso waxaa fahmi kara qof waxaasoo dhan soo maray madaxweyne xasan qof local ah oo waxaasoo dhan soo maray oo noloshiisa asagana ma taqaanaa laga yaabo tayda iyo inay tu dhiganto ay ahayd sheekada manapolio oo madaxweynaha uu ka hadlay wa waataqaanaa markii hadda kambaynka lagu jiray doorashadiisa qof nolosha sidaa u fahamsan oo ma aragtay xiliyadas kala duwan ee lasoo maray iyo sida hadda lagu sugan yahay iyo dadkaan tallaabooyinka la qaadi karo wax badan fahamsan ayaa horta aanisleeyaay maqaan maamulkood uicaa aniga ka shaksi ahaan waxaan waxbadan ka fikiraa dadkii soomaaliyeed jooga nolosha baadiyahai dadku badanyahiy beledka dadka joogawaa dad yar boqolkiiba lxdanee ka badan matqaana dadka dhulka miig ku nooyahy dadkaas ayaga ah soomaaliyeed ma helin adeeg dowladeed ma helin adeeg oo maaragta loo baahnaa xaba ahaadee rivate bahabixiye ma helin oo waxbarasho ma helin o aniga hadda ku sheegay meeshian tuuladii aan ku dhashay ilaa hadda markaan toddobaad maraayay ilaa hadda in aanay ma aragtay wax ischuola ka jirin oo goob caafimaad aanay ka jirin tuuladaasle ma ahana soomaaliya oo dhan deegaanadoo dhanaa saas aan u badinaa marka laga soo tago meelo yaryar oo amnigau yaro ronye gaar ahaan koonfurtan afartan dowlad goboleed iyo muqdisho ariyadan dadka jooga waiswaa ishuul u dhow yihiin noloshaas ayaan aaminsanahay dadka dhibaatada ku jira oo jiilal aan helin fursado waxbarasho adeeg caafimaad iyo adeeg dawlo aan helin inaan ma aragtay wax badan ka bedelno oo dhibaatadii aan usoo marnay inaan inta soo gaarno aanay usoo marin oo qofka soomaaliyeed ma aragtay caruurta caruurtiisa ay baadiyaha joogaan oo beertii iyo xoolihii ku dhaxaysta iskuul u dhow oo caruurtiis ay wax ku baran karaan inay helaan oo goob caafimaad iyo adeeg biyo nadiif ah iyo intii dowlad ay bixin jirtayba inay helaan ayaan aaminsanahay inaan ka shaqeyno maanta anigana aan wadadaas aan isleeyahay waxbadan dolanimada somaaliyawaadbgareen kartaa jeesto iyo sabuurad in wax lagu bedelo o macaliaad ahaato waad ka sheekayn kartaa oo adiga laftaada macalimiina kucaawiyo ku bdlayomnhekadjoogtousoo gaars ma isleedahay nolosha soomaalida siyaasad wawaa looga bedeli karaa hadi siyaasad wanaagsan la helo mase waxaa loo baahaya in ishuulkiii alinkii kliya lagu nodo أن سؤال هذا في عن حدي ما مل وناك سن لحرو تدك سكول معلن كان وناك أنا ما مل وناك سن أي أصل وقه أه. طبعا حدي أديك أد مربع أنت تبرت هذا أي تاي أد وحكي بدري كرتون معلن ماذا حدا حد جو كتود وحكي قبل أنت هسا أنت ندعم سو أياد سودي كرتاين أد وحكي ندعم سو أو أد ما عرفت أرضي وحبرتو laakiin maamulka kore haddii uu maamul wanaagsan yahay oo qorshayaal mustaqbala u sameeyo maanta waxaan ka hadlaynaa vison ayuu madaxweynaha ka hadlaa oo aragti dowladeed oo aan isleenahay markay soomaaliya ay gaarto boqol sano soomaaliya maaa sodon iyo dhowr sanaa kadioo aaadisayaa hada dola adsmadaehrmdmarka sidaa loo qorsheeyo oo loo desingareeyo oo hadda lagasii fikiro soddon iyo sideed sano kadib dadka soomaaliyeed ee tuulooyinka jooga noloshooda iyo waxbarashadooda sida ay noqonaysohada laga sii fikiro nidaam dowladeed ayaa wax u tari kara onilewaa looga bedeli karaa iyaasada iyo maamul wanaaga ayaa wax looga bedelikaramarka asalka waxaa waaye maamulkan haduu wanaagsanaado dadka noloshoodana inay wanaagsanaanayso oo qorshayaal fiicaninta usameeyaan oo resoca yaree lahaysto si fiican loogu maamulo ayaa aamisana waxbada dibu gocotaa aada xusuusataa ama hadda ku hor yimaada markay timaado nolosha gaar ahaan deegaanka aad ka timid waa sax waaye dabcaan xildhibaanna waa soo ahaayoo haddan weli mas-uul soomaaliyeedaan ahay dareenka dadka iyo dhibaatooyinka haysta ayaan waxbadan mataqaana dareensaa maanta from mi sagaashan seddexdii ilaa maanta haddii ma aragtay gobol dhan tusaar ahaan bakool aan ka soo qaato n dadka ka soo baxaya ardada qiyaas la sameeyey n maxay ahayd olo survey la sameeyey caruurta n ku nool gobolka bakool ilaa seddex boqol oo kun oo waxbarashadii gaartay ilaa seddex boqol oo kun waa saddexdaas boqol oo kun qiyaastii boqolkiiba hal ma dhamo inta waxbarata maanta oo nimanka mataqaanaa khawarista ayaa waxbarashada dadka u diiday marka qiyaastayda waxay tahay aniga dadkaas ayaga ah ee soomaaliyeed waxaa soo socda jiil iyo mustaqbalka suu ekaanaya meeshay ka muuqataa haddii aan maaaa tusaale ahaan dadkaas ay waxbarasho ku jiraan oo goob waxbarasho u socdaan mustaqbalkooda meel fiican u sii socdaa akiin inta waxaan ujeednaa boqolkiiba hal iyo wax ka yar ayaa maanta maasuul aado waxbarata marka mustaqbalka aan rajeynano meeshaasu ka muuqdaa hadaad maqaaaaragtaa dunyada horumartay uman caital ayaa asal ah hadii la rabo dhul iyo degaan iyo dad in la horumaryo indadkaas mnawa a bibaraakbiab maanta waxaan aad i damiya marka in aan somaaliya gaar ahaan ma aragtay deegaanada sare oo miiga ah aanay haysanin maqaan noloshii waxbarashada taas oo mustaqbalka saameyn ku yeelanaysa oo absodonka sane soo socda dadka haddamildiga wabarasada ku jiraayisale idaadarteed kuwa aan ku jirin somaaliya lliku yii

laga yimaado inaanan iskuullaba jirin waqtigii horaxta oo dadku ay ka sheekeeyaan ololihii afsoomaaliga iyo waxaasoo dhan inaysan qeyb badan ka ahayn wax aada loogu ixtiraami jiray waxa ahayd guri diineed oo dadku diinti ka baran jireen tii diintana maanta <mys> ma talamia dadku wax ma bartaan xagga diintii maanta mataqaanaa toban iyo dhowr sano nimanka khawaarijta mataan haysta sidaad meelo badan ka aragteen masaajidii matqaana oo diinta lagu faafin jira wax laga baran jiran waa dhibaateeyaan waa gubaan oo ma aragtay caruurtii waa qaraxi usoo diraan dhimasho usoo diraan oo waxbarasho ma jirto sidaa aa sheegtay waay deegaanadaas koonfur galbeed oo jubooyinka iyo shabalooyinka iyo maaragta baay iyo bakool iyo gedo u badan dadkaasu waxay ahaan jireen ahludiin ilaa baar dheer waa la socotaa jaamacadaha dhanka diinta ah oo nrasmiba noqonine ayaa halkaas looga soo bixi jiray labaatankii sana soddonkii sana lasoo dhaafay waxbarashadaas dhanka diinigaah meesha way ka baxday waxbarasho maadiya ma jirin ka horna dabcan dowladnimada soomaaliya hadda intay jirtay deegaanadaas waxbadan dadka beerahoodai xoolahooda iska haysteen nolol badan oo dhibaato ah oo ku qabatay inay <muchary> matqaan waxbartaan ama ay waxbarasho magaalo soo raadiyan ma jirin dowlad soomaaliyeed oo baadiyaha ugu geysa waxbarasho nidaami ah oo ilaa level sare ay <muchary> ka soo gaaraanna fursadaasna may helin marka ciladaas ayaa iska jirto lakin waxaan rajeeneynaa insha allah fursaddaas dadkii abuuri lahaa inaan ka mid noqono hormoodkooda aad iyo aada umaadsan tahay dor xuseen sheekh maxamuud ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ku wareysanayay daawadeen idinkan aad iyo aad u mahadsantiin intaynu mar kale kulmid doono waxaan leenahay nabadgalo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu doktoore aad iyo aadn kaaga mahadcelna waqtigaaga qagasi aad mar walba u hesho barnaamijyada ka bax ha noolaato oo dhammaystiran waxaad ubaahan tahay inaad xukumato ama subsribar ka noqoto barta youtube-ka adigaoo markiiba heli doono barnaamijka markii aan sooelinomaynla